السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وتحاني اني سومالي دوين حلقة دي تدوبات مغال كنا ان شاء الله وحين كل فقرين سوفي يدا يا سومالي دا مركا ينو لين هاي سوفي نمد وقرن قيل حيا تبناد ايوم بيكاهنا قادر دولك سومالي دا معنية دماء هايلاني قبيها هم بقييق سوماليات كتشيرين وحسوفيين اهي وحنا ايكسو بلاب من قرنقي لبيا تبناد ودولك سوماليات وحاوكم اذها عالم كإسلام كأون ما يدها اياركتياها سو بيرانا عالم كاس إسلام كأيون بو ولسنا سئين اي تشيرين سوفيو معنية دماء هايلاني لهايان حرومة ايو قوبو اي كفافيان دريقة دودا ودتك قفقف اهان ايو بلش بلش اهان بو قادان اي سببتو تهي مقا عن صوفي وحلوغي يريك راعد كستقو الساهد اما ادون كالنعادة اينا كم وغدان استامها صوفي لماذو هل كاينا داريقو كترسانانتو اما كوچرتانا اي خس بيسو اينا دب ايا ليف بلقبتو ايا دا داعدو اهاتو تلادا دا ايا مامل كاقنا اد داريقا دا قعانتي كيجلسو دان اقوانيد ايا دن بلشيدنا اد داريقا دا او دابا فرليدو وحين دادن هين هجامي ياشي سوفي نمدو اي سويف بحين لبدي قرني اللبي يتبناد يسدح يتبناد او امام غسالكي قري ديغانها احياء علوم الدين او احد ديغانها يرد اي الباب كو روح كستا او ما غرين طريقه داس كلا وحاو دنتي كون 112 كي ميلاديغا سيد عبد القادر جيلاني اسغنا وحاو دنتي كون 116 كي ميلاديغا سيد احمد الرفاعينا وحاو دنتي كون 116 كي سيد أبو الحسن الشادلي إساقنا وحاولين تي سنة كي كن لغا بغل ستيديو كنتون كي سيد أحمد البدوي إساقنا وحاولين تي سنة كي كن لغا بغل صدحية تدباطن كي حدقها الساهدي أسوفية دونا وحاي صايف بحان حلية داس أوها وايو كسونتن كلا فرفرشا إيا تفرارق كي يمي أمد إسلام كا كلا تقنان سياسة داد دومتان كي خلافة دي إسلام كا إيا دمع كسو غريدو كا إسلام كا بودهان باكريستان كدافها كحيقي وحوايها سفر باسكو هاييدو كا إسلام كا دقال دي لمقع بحي كروزي داريسكا أما الحملات الصليبية أما دولان دي معتب ليدا وحييدو نمر لصايف بحدي دولان داس دارين كا شعبية دا إيا قومية دا كلسان لنك مصر إيا شامنا وحاكسو مولي مماليك تي أسكرتاها أنا دول أما تركي دانا وحاكسو يفبحدي دولدي عثمانية دا إيادنا وحاكتي دولدي سفوية دا إيكسو بحدي إيران حلية داسنا وحاسو يفبحي وحركها قوستي حنفتا إيا نباتا دا إيكوها قردامين إيا مبقرة دا حبشيدو دادكو دي مسلمين تاها إيا مسلمين تي سومالي دابا بقرك حبشيقاها إيا يكونو أملاك إيتلين إيه كل لوا بغل تطباطن إلا كل لوا بغل شنية ستيتن كينا وحلقوت الماما إنو يهي كي أقوه الرييي إيو باريري عدي بست إيهون شارين تا مسلمين تا هاقر دامين تيساسنا وحا إي سبب تاي دقالو إيو قوب حرير أولا إسكم متاي ولما وحا إي دقالة دا سيهير كودي أقوس الرييي چوغين وإيه بغل كي عمد يوسف أو أهيد كون سدح بغل فرية تبانكي إلا كون صدح بغلا فريا فرطانكي دقال ديميدي داس أي أوغين بغرة دا حمشيدو إيه أي كو غادين تلسيدي يريرا أي مسلمين تأهانا وحاي تحنايين مددير وحانو كلا دنبيي عمد يوسف أو أي دحلين نوايا كريستوس كون صدح بغلا فريا فرطانكي إلا كون صدح بغلا بيه تدباتانكي دافيت كون صدح بغلا بيه تدباتانكي إلا كون أفر بغلا كو بيه تبانكي إسحاق كون أفر بغلا فريا تبانكي إلا كون أفر بغلا سقالي لباتانكي سارا يعقوب كنا في البغلة في يسو دنكي كنا في البغلة ستيدي لحدنكي إيو إسكندر أو يسوغنا الرمين إيو كنا في البغلة ستيدي تتباتنكي إلا كنا في البغلة في يسا غاشنكي بغرة دا سوكرة دنبيي إيو كلا رحلي حلك حبشيدونا كما أي نسانها قردامين تا إيو وحيي اللين تا أمد إسلام كا كنت لحتقو دا سنوا كالدالي تواب علنتي إيو جهاد أوغي وكبحيي إمام أحمد إبراهيم أحمد قري كنش مغل كوبي صدنكي إلا كنش مغل بيا فرتنكي قرنقي لحية تبنادنا واحد دنتي دولتي هرر قال ليه أما أرمدينا وحاي دحش باحين دلكي إسلامك دولكي سوماليادنا وحاو قلي حالد ربش إيا فوضاء لو الحرومات أو دين هان إيا سياسة هان بسو تشيدا شيئا شينا وي موغدين سوفي نمضان حلقاس أيو حد ديقيد صوبحي أو أي بلشادة لحقاتي وحانا صايف بحي لامه ذكراء الرفاعية البدوية الدسوقية النقشبندية زهر وردية خلوتية شادلية
iyo kuwa yawga kale bulshadii muslimka ahayd ee soomaalida iyo xabashida lahaydna waxa ay dhaweysatay suufinimadaas iyaga oo ay ku kaliftay dareenka wajigabaxa ah iyo fashalka iyo kala googo'a ku yimi dhexdooda iyo sidoo kale hanjabaadda dhanka gaalada ka haysata horaantii qarnigii 19aad ayay caalamka islaamka gaar ahaan jasiiradda carabeed iyo bariga afrika iyo galbeedkeedaba dhex qaaday dhaqdhaqaaqa baraaruga islaamka ahaa ee uu jasiiradda carbeed calanka uga taagay imaam maxamed ibnu cabdilwahaab laga soo bilaabo qarnigii 18aad waxaana uu ogay dacwaddiisaas dib u cusboonaysiinta iyo dhiska tumista dacwadda islaamka sayid axmed idriis ayaa isaguna ka soo muray waqooyiga iyo bariga afrika qarnigii 19aad waxaana uu baaqiisaasi baraarujiyey bulshadii islaamka ahayd ee deegaanadaas afkaartiisii iyo aragtiyihiisiina wax dhaqangeliyey dhaqdhaqaaqyadii sanuusiyiinta khatamiyiinta iyo saalixiyada taasina waxa ay muujinaysaa fikirka midaysan ee uu soo saaray dhaqdhaqaaqii baraarujinta muslimiinta ee suudaan soomaaliya liibiya waqooyiga afrika iyo jaad si dhab ah uma garanayno xilliga hubantida ah ee ay xidhiidheen fikirada sayid axmed ibnu idriis iyo ardaydiisii dhulka soomaaliyeed si alifaha dhiganaha addacwa ilaalislaam waxa uu inooga faalloonayaa in sanuusiyiintu ay ku kobcayeen deegaanka herer amiirkii waayaha sarer ka talinayay xertiisa ka ag dhow ee kaaliyayaasha u ahi dhammaantood waxa ay ahaayeen sanuusiyiin culimmada iyo aqoon-yahanada sanuusiyiintuna waxa ay baaq dacwad gaadhsiina galaabixinayeen deegaanada gaalaha ama oromada ilaa uu aakhirkii suuraystay oo saadaaliyey muunzigar sannadkii 1876 in qabiilada oromo oo dhammi ay soo gelayaan diinta islaamka ee saxda ah muddo kooban gudaheed qoraaga dhiganaha addacwa ilaalislaam waxa uu soo tabinayaa odhaaho ah beriga iyo waqooyiga afrika waayahan waxa ay inoogu jiraan kaalin firfircooni iyo xamaasad leh oo si kabbogashole ayay baaqa islaamka u baahinayaan waxay iyaduna ka soo ifbaxday koonfurta soomaaliyeed horaantii qarnigii 19aad koox ama jamaaco qaadatay aragtida axmediyada ee loo tiriyo axmed ibnu idriis waxaana ay ahaayeen hurin bulshada ka mida oo ahaa beeraley waxaana ay lahaayeen sheekh fikirkiisu ka ag dhow yahay kan sanuusiyiinta jamaacaddii ugu horreysay ee fikraddaas ka dhalatayna waxa ay ka aasaasantay magaalada baar dheere 1819 wayna kortay oo kobocday ilaa ay gaadhay 90 jamaaco ama 90 xerood oo ay ka tirsan yihiin 530,000 oo qof oo ku kala dhaqan bakool gedo iyo baar dheere sannadkii 1910 waxaa iyaduna jirta tibaaxa baareysa ibraahim al-rashiid oo ahaa mid ka mida ardaydii axmed ibnu idriis markii dambena dariiqadiisii isaga dabadii gadhwadeen ka noqday inuu isaguna ardaydiisii midkood u soo diray jihada ogaadeen ee soomaalida si uu u faafiyo fikraddii sheekh axmed ibnu idriis sannadkii 1810 balse sheekha ugu caansan geyiga soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee ku sheegan dariiqadaas axmediyadu waa sheekh maxamed guuleed oo ka qaatay aragtida iyo arrinka dariiqadaba sayid maxamed saalax oo isagana uu saameeyey manhajka sanuusiyiintu baaqiisaasna waxaa sahlay inuu aasaasay iskaashi beeraley xaruntiisii ugu horreysayna waxa uu ka dhigtay aagga shadalle ee u dhexeeya balcad iyo jawhar ee dhaca webiga shabeelle sayid maxamed guureedna waxa uu dhintay sannadkii 1918 inkasta oo isaga iyo sayid maxamed cabdalla xasan ay isku arday ahaayeen macalinkooduna uu ahaa sayid maxamed saalax haddana lama hayo meel uu ugu gargaaray baaqii jihaadka ee sayidka waxaa iyaguna ka mid ahaa baaqsadayaasha dariiqada axmediyada sayid cali may doorkiba oo dhintay 1917 balse sheekhan isagu waxa uu isbahaysi la sameeyey sheekh aweys alqaadiri waxaana uu la soo saaray bayaankii ay ku qaadacayeen kagana soo horjeedeen baaqa iyo jihaadka sayid maxamed cabdalla xasan saamayntaas ballaadhan ee sayid axmed ibnu idriis waxaa loo aanaynayaa inay afkaartiisu ahayd tu soo jiidasho leh xilligaasna taabanaysay baahiyihii dhabta ahaa ee bulshadu ay tabaysay fikir ahaan waxaana ugu mudan arrimahaas kow u laabashada kitaabka iyo sunnihii laba daryeelista tafsiirka qur-aanka xadiiska iyo fiqiga iyo danaynta barashada diinta iyo in la muujiyo inay tahay aqoontu qaabka qura ee lagu helayo muslimiin midaysan in culayska la saaro in laga dhiso ardada waxbaranaysa habdhaqanka ku salaysan suubanaanta anshaxa iyo idboonaanta camalka oo la barax tiro nafta oo la xisaabiyo iyo in lasoo saaro ruux muslim ah oo ilaah xus badan afar
in laga soo yarahayaamo dhanka soolalka iyo miyiyada oo la sameeyo xarumo xoogaa dad ahi ku dhaqan yihiin ama magaalooyin si halkaas looga hana qaadsiiyo dib u cusboonaysiinta afkaarta iyo in laga unko iskaashi bulsheed oo wax soo saar sida beeraha. Shan, howlgalka islaamnimada ee dabacsanaanta iyo dhibirsamaanta ku dhisan si loogu guulaysto in diinta lagu dhex faafiyo dadka aan muslimka ahayn. Lix, waxa uu diidanaa in ujuuro ama hanti lagu raadsho diinta, iskooxaysi iyo xamaasad madhabeed oo gaar la isula buuso. Waxa uu sidoo kale kasoo horjeeday in la dhiso qutbiyo iyo qabriyo la siyaarto. Ibnu Idriis, waxa uu ahaa fikradda Islaamku inuu noqdo diinta caalamka ka talisa oo qof ah oo soconaysa. Ardaydiisana waxa uu ka xulan jiray jinsiyadaha muslimiinta oo dhan, waxaana uu xoogga saari jiray inuu soo saaro rag xul ah ama uu dhiso xer saameyn leh. Ardaydaasna waxaa ka muuqatay macnaha iyo murtida ay leedahay hogaamintu, oo waxa ay wada noqdeen hageyaal, waayahaasna ruuxa diinta aqoonta u leh ee dadka dhanka hanuunka u jiidaya. Waxa ay ahaayeen wadiid fara ku tirisa oo leedh lagu raadinayo. Qodobkana waxaa ka dhawaajiyey ardaygiisii Maxamed Cali Asanuusi ee dhintay 1890 isaga oo leh, waxa aan ka fikirayaa caalamka Islaamka, inkasta oo salaadiin madax iyo culimaba leeyahay, haddana weli ummaddii waa sidii xayn adhi ah oo bilaa adhi jire ah. Goob kasta oo ay muslimiini joogaan, dad iyo culimadoodiiba waad ugu tegaysaa si caalamka Islaamka kasoo heli maysid hage iyo hanuuniye dhab ah. Hagahaasna higsigiisu uu yahay inuu ummadda oo dhan u jiheeyo dhan keliya oo laga midaysan yahay. Sidaa awgeed, la yaab ma laha haddii ay fikirada Sayid Axmed Ibnu Idriis suuq ka heleen Soomaaliya, gaar ahaana maayadda iyo muujada saalixiyada ee raacsan aragtidii Sayid Maxamed Cabdalla Xasan. Fikirkaasina waxa uu kobcay xilli ay awoodo kale hortaagnaayeen oo la loolamayeen. Awoodahaasina waxa ay ahaayeen gumaysigii Ingiriiska, Talyaaniga iyo Xabashida. Maayaddaasi markii ay heshay caabisyada iyo loolannada way dhisantay, xubnaheedii caanka ahaana waxa ay noqdeen kuwo la falgalay tijaabooyin taariikheed oo qoto dheer. Fikraddaas ay dhiseenna dubbihii xadiidka ahaa ee ay ku garaacayeen gaalada gumaystayaasha ahi, waxba way ka dhibi waayeen inay sii xoojiyaan mooyaane. Sayid Maxamed Cabdalla Xasanna waxa uu fikradihiisi ku baahin jiray dhambaaladiisa, golayaasha ay dadka ku kulmaan, iyo gabayadiisa. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa xalqadeennii maanta. Wassalaamu calaykum.